وفتي بلارن او كسودا جاليا دري سومالي لان اي شيفيل اي يدول اف دبرتو اي سلامركانا سورتغلي سي اعتراف كي رجو اي غولها دغان كي شيفيل او كو اقونسداي سومالي لان ايا مانتا سو غاداي بورما وفتيغان ايا وها سي بلارن سو دويهي مامولكا غوبلكا ايا كان دغمدا بورما وحنا ايغو هورينتي بوقشا كو تغين حرونتا جامعاد عمود الكاسو اي كولا كولمينا مدخدا يا مسؤولينتا جامعاد عمود وحين تاسي كدنبيا ايا قدا شرف ادو بلارن او وفتيغاسي لو سمي waxa ugu horeeyntii ka hadlay barasaabka gobolka Udal Cabdo Axmed Ayar waxana uu Carabka ku dhuftey aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno aan gudidi ama kooxdi reer Sheffield ee ixtiraafka qarankeena u soo hooyay oo horseeday oo bilaabay runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan oo qarannimadeenii kaamishay oo taam yeeshay ayay inoo soo hooyay sharaf bay noo tahay inaguna inaynu ku soo dhaweyno gobolkii Awdal maanta caasimadiisi magaalada Boorama sidaas oo kale ayaa maayir ku xigeenka magaalada Boorama maxamed maxamuud faarax uu isaguna halkaas ka hadlay waxana uu tilmaamay si qiimo iyo qadarin mudan ayaan aniga oo ka wakiila gudoomiyihii degmada golaha deegaanka iyo shacabka degmada guud ahaanba aniga ugu soo dhaweynaya gacmo furan kusoo dhawaadaan Ilaahay waxa kale oo iyaguna qada sharaf taasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha wafdiga jaaliyadan waxana ay ku dheeraadeen waxa weeyaan waa sharaf waa gobolnimo waa guul waa tii aan halka aan ku soconno waxyaabo badan baan u dareemaynaa aad iyo aad baa umahad santihiin booramayn dhahan oo arkayna waa meel qurux badan waa saad u sheegtay waa hooyadii aqoonta waxa weeye hooyadii nabadda annaguna tax waan iftax gelinay annagoo aanan meel kale u dhaqaaqin taa idinkaan idin ku soo horeysay waxa kale oo aan salaam idin ka sidnaa dadka Soomaaliland darka ay ku nool gaar ahaan Sheffield guud ahaan UK wadankan ku nool Abdullahi Ali Yusuf Hong Cable TV Borama